Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Maanta waxaan samaysanaynaa garab ari. Waxaan waa garabkii ariga. Waa Ramadan maalintiisii labaad. Inta waxaan ku haysanaa 6 xabo tooni kabsar caleen. Inta waxaan ku haysanaa xabad liina. Inta waxaan ku haysanaa jab weyn oo basal ah. بس إن شاء الله صار جرجرينا لينت وصاميرينا تنو ونسو شيذينا إن شاء الله لينت انتم كصاميرين دانا هدو إلهي رهذا تنو كصاميري دانا لينت أكبر حاسة عن ألمينيا هدان ألمينيا لكنا كتر مرنا يبكين واكنا waxaan ku dareynaa saliid yar oo saytuun ah waxaan ku darsanaynaa cusba waxaan ku dareynaa paprika ama barbarooni darayna xawaash dhuudhuub iyo xawaash burbur waxaan ku darayna liin dhanaan kasoo liin dhanaan waxaan ku darsanayna kabsar caleen iyo toon lasoo shiiday waxaan ku darayna maraq maaji gacanta la gelayna markaas ayada dhama gaarsiinaya naasi kal iyo laab ah waxaan dhex gelin doonaa toonan fiiqnaan aan turnaan ilaa 3 saacadood waxaan geli doonaa ovenka 200 kor iyo hoos insha Allah waxaan ku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay raaxdo hilib saan u karay saan noqday maasha Allah wali dabku ku jira dabka lagama soo bixinin markaan soo bixin waxaan ku soo noqonaynaa insha Allah garsoonayna bariis waxaa basal meesha waxaa ku jirta saliid yar dabkan ku shidanaynaa meesha noo shiirmayso insha Allah waxaan ku dari doonaa hal bakeeri barbariis ah درسون دونا حوات نقدر دونا توني كفسر عليان دابكو مرول بهدي دكسي وسو سايت وكلو لابو يزدمين ايا ساوتوماتيك هاني سودمين ايا وهو هال حبو مرح ماجي اه ودارتو اكو درسون كرتا دارتو اسكلاف كرتا shaygu xawa cunto dhadhan u yeelaa dahaysa too ku darsan kartaa deeg kalaana looma baahno waxa yar markuu qalaysan waa ku soo noqonaynaa insha Allah bariiska waa soo biyeeyay markaa soo biyeeyay saasoo noqday markuu karaan ku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay raaxada salaam shawaan bariiska waa kana u soo karo wax yara u dhiman waxaan ku soo daray sabiib iyo 2 kalar kana waa cagaar kana waa orange
indho bariiska noo karaayna waxaan samaysanayna basbaas shiitne waa basbaas iyo timir iyo yaanyo waan soo shiidayna waan isku soo noqonayna insha allah saddex xabo yaanyo ah hal xabo maxaa la dhahaa reeko kiyub ah iyo saddex xabo timir timira ku dhex jirtaa basbaaska hoostiisa timira ku jirtaa marka waan isku soo shiida waan soo shiilaa shidni aan kasoo dhigaa insha allah basbaaska waxaan ku dari doonaa rakhigaas rakhigii aan kusoo daray waan soo shiidi doonaa basbaaska waan soo shiiday digsigaan ku shubi doonaa dabkan saara insha allah basbaaska waa kana asagoo dabka saaran saana u karin doonaa insha allah basbaas shidmiga aan soo shiiday markaan soo dhammeeyo isku soo noqonayna duwilaha yarahay